iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada burac ee xarunta gobolka tugdharow ka socday mashruuca dhigista rooga cagaaran ee garoonka kubadda cagta burco ayaa waxaa ogaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha somaliland maxamed cabdulaahi sayid khaawi uu kormeeray garoonka iyo sidoo kaleeto shaqada ka socota waxaana xusid mudan in garoonkan waxyeelow geystay roobabkii kala duwan ee dhowaan ka daayay magaalada burco kuwaas oo fadhiistay qaybo ka mid a rooga cagaaran ee la dhigay garoonka isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka tugdhar ayaa gaasimaha uga warbixiyey xaaladda garoonka waxaana walaac ka muujiyey hannaanka garoonka loo dhigay rooga maanta waxaan joognaa stadium aadamsey waa garoonkii uu roogii cagaaran yaallo waxaan ugu mahad celinayaa marka koowaad madaxweynena jamhuuriyadda somaliland muuse biixi cabdi oo inoo goglay inoo daahfuray garoonka in roog loo dhigo unu qabsoomay waa ilaahay mahadii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland waxaan u mahad celinayaa isaga laftiisa wasiirkeena dhallinyarada ciyaaraha boos mire oo aad iyo aad aanu ilaawi karin hiligiihuna la garab taagnaa garoonkan aalamsey stadium agaasmee mashruucii koowaad ee uu qaatay shirkadda haboon waxaa ka dhiman birihii oo aan la xaamidin badhaddii oo garoonka ka dhiman laba meeloodba biyuu fadhiisteen labadaa meeloodna jeegarinteeda iyo hawsheeda waxa le wasaaraddaa leh biyahaas waxaa la doonayaa in garoonka dub ugu laabo inuu u hagaajiyo markaas shirkaddii ilaa iyo rabadaantii ilaa iyo maanta ma hayno dhegeysta kale agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha somaliland maxamed cabdulaahi sayid khaawi ayaa ka hadlay kormeerkiisani waxaana u tilmaamay agaasimuhu inay ku dabageli doonaan shirkadihii qaatay qandaraaska rooga si dhaqso ahna loo dhammaystiri doono shanka rooga ka timi iyo daadkii roobkii dhowe dacay oo waxyaro gaadhsiiyey iyo howlahaasaan maqlay baan garoonka kormeer ugu soo sameeyey runtii sidii madaxweynuhu ballan qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdimasuud idin ballan qaaday gobol ahaan marka horeu ballan qaaday in garoonka roog la dhigayo oo la dhammaynayo oo sidii waayadii horu loogu ciyaari jiray kubadaha loogu ciyaaray oo wareegyo cusub laga furayo runtii qorshihii sidiisii buu jiraa garoonkiina wataa rooga la dhigay waxaa u hadhay un waxyaaba yarar oo xaalxaala waxaana waxaan ugu dadaalaynaa in sida ugu dhaqsaali badan loo dhameeyo oo shirkadihii qadaraaska la siiyeyna lagu dabagalo wixii kale hadhayna ee mashaariic ee qadaraaska u hadhayna dib loo soo daayo sida ugu dhaqsaa badan marka rabadan baxdo in garoonkaasi uu dhammaado burcana ay ka bilaabmaan iyo gobolka tugdheer guud ahaanba ay ka bilaabmaan kubadihii iyo wareegyadii lagu yaqaanay ee quruxda badnaa ciyaari jireen runtii waan ugu bashaaraynayaa dhallinyarada gobolka tugdheer ee muddo dheer ka cabanaya inaanay garoonkoodii lagu ciyaarin inteera hadhayna waa laydin dhammaynaya insha allah waa khaalid bakayle foganaragga xorta star tv burco